waxaan maxamed abiib airportka magaalada hargeysa waxa uu ahaa xarig sharci darro ah wadanka dastuur buu leeyahay sharci baa lagu xiray waayo qaranka waxaanu u dhisanay dastuur iyo xeer buu leeyahay qof allaale qofkii xeerka iyo dastuurka qaranku leeyahay ka gudbana tallaabo sharci ayaa laga qaaday xildhibaan maxamed abiib waxaanu arkaa inuu yahay xaq darro tacaddi dulmi sharci jebin intaba inuu yahay baan u arkaa maxamed ka mid ah shacab weynaha ku dhaqan magaalada ceergaab ee xarunta gobolka sanaag ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay xadhigga xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo ka tirsanaa golaha wakiilada somalilan kaasoo maalintii shalay lagu xidhay magaalada hargeysa waxaana shacabka magaalada ceergaab arrimahaasi ku kala aragti duwanaa ee aragtidoodii u dhignay sida tan bismillaahi raxmaan raxiim xadhigga shalay toole lagu xidhay xildhibaan maxamed abiib airportka magaalada hargeysa waxa uu ahaa xadhig sharci darro ah wadanka dastuur buu leeyahay sifada lagu xidhay sifa sharci darro bay ahayd xildhibaan xasanad le buu ahaa xildhibaankii xasanada leh iyadoo aan wadadii sharciga ahayd loo marin oo waaran loo soo jarin oo aan loo marin sifadii sharciga ahayd ayaa ninkaa la xidhay marka runtii waan cambaarinayaa xadhiggaas xadhig waxa uu ahaa khaldan waa nin xildhibaana oo xasanad le xadhigga lagu xidhayna waa sharci darro iyadiisi loo socdiya kowdhe marka dalku qalalaasa iyo fowdo uma baahna waxa weeye reer bowraba ninkani waa jahoradooda way kacayaanba ma garatay marka waxa weeye waa xildhibaan xasaanad leh waa xildhibaanada aqlabiyadda waxa weeye in si deg dega socoliyo xorriyaddiisa min fadlakum abiib waa sharci madaxweynena ma xidhina waxaa xidhay sharcigaa xidhay waana wuxuuna in maxkamad la soo taago xasaanadana laga qaado ayaanu ka codsanaynaa raxmaan raxiim allahum salli calaa sayidina maxamed xadhigga maxamed abiib xildhibaankaas waxaan u aragnaa xildhibaan lagu qaldamay sharcigii dalkana dee in la baalmaray oo lagu tuntay baan u aragnaa waayo waa xildhibaan xasaanad leh sidaa madaxweynuhu xasaanada u leeyahay wuxuu isaguna xasaanad u leeyahay xadhiggaas waa xadhig sharci darraa waan cambaaraynaynaa waxaanu nagu baaqaynaa ciddaa ku takrifashay xadhigga xildhibaanka in si deg dega loo sii daayo ayaanu ugu baaqaynaa ciddii ka dambeysay xadhigga xildhibaanka maleegtay daraayigaga saasaan ka qabaa waxaan u arkaa waxa weeye xadhig sharci darraa waayo waa xildhibaan xasaanad leh waxaala anagu aad iyo aad baan uga xunnahay xadhigga maxamed abiib haddaan nahay gobolka sanaag waanu ka xunnahay xadhigga maxamed abiib waa ka xunnahay dowladdana waxaanu leenahay si deg dega uga noqda xadhigga maxamed abiib ma fiicna xadhigga maxamed abiib maxamed abiib waa xildhibaan xasaanad buu leeyahay meel reer baa soo doortay haddii dalka la waalayona dee sidii la doonayo ha la yeelo haddii dalka dee wanaag laga doonayona ee wanaaggiisa ha lagu socdo waxaanu leenahay maxamed abiib xadhiggiisa ha laga noqdo si deg dega ha looga noqdo xukuumaddu muusena waxbu yuu rafan doorashaduu ka rafanayaa mar ceergaabu dabgelinayaa mar maxamed abiib buu xidhaya meel kalu dabgelinaya waxaanu leenahay rafadka jooji aada wado jooji qaarka madaxa salaa ku dhaqdhaqaaqaya qaarka hoose ku dhaqaaqi ma ayaan ku leenahay madaxweyne ka daa rafadka rafadka ka daa madaxweyne oo ka noqo in abiib xadhiggiisa ka wantaybo ka noqdo kiisu waa sharci darro waa xildhibaan xasanad leh sida muuse loo soo doortaa loo soo doortay xaqna ma aha in la xidho umana taallo dee muuse bixi waa kicin uu dadweynaha boorabe ku kicinayo uu doorashada khalkhalinayo marka muuse bixi taasi uma taallo maanta adeer waa naf meelay ka baxda weyday in abiib bay ku cadataa dure doqontaagu weyday baa la yidhi dure bay hafartaa maxamed abiibna waa nin xasanad loo xildhibaan oo lasoo doortay dad buuna matalaa shacab buuna matalaa xadhigguna ma qabanayo xadhigga xildhibaan maxamed abiib waxaan u arkaa inuu yahay xaq darro tacaddi dulmi sharci jebin intaba inuu yahay baan u arkaa maxamed abiib xildhibaan keliya ma ahayna wuxuu sunta heego kaga ilmaysiisa qolada heeguna dhibtii iyo runta xildhibaanka waxaan u akrinaa inuu ahaa xildhibaan keliya runta u sheegay sharciga iyo nidaamka aada ugu toosan marka xadhigan waxaan u arkaa totali inuu yahay xadhig dulmi ah oo sharci jebin ah waxaan rajaynayaa in xorriyaddiisa loo celiyo reer boorama waxaan u baaqayaa inaanay kicin dadweyne aanay samayn sababtoo ah dowladdan kulmiye waxay doonaysaa inay dad kiciso mursal xigmaawi t v-ga caalamiga bulsho wararka magaalada ceergaabo u soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahab balaas maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha
kula daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121